kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calansida media fadlan haddii aan ku cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo arbaca ay soo gelayso qodobo xasaasi ayay noo soo socdo fadlan nala joog madasha xisbiyada qaran oo ka digtay dagaal kadib markii ay dowladda federaalk soomaaliya joojisay shirarka xamarka dhacaya islamarkaasina cunuqabadeen kusoo rogtay cid kasta inaysan shiri karin hase ahaatee xisbiga madasha qaran sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa afka furtay dowladdana ugu digay haddii arrintan ay kusii dhaqaaqaan dagaal sokay inuu dhacayo madasha xisbiyada qaran ayaa eed culus u jeediyey hoggaanka sare ee dowladda federaalk soomaaliya madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre waxayna ka digtay in dalka uu dagaal sokeeye ka dhaco iyada oo walaac ka muujisay dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanada soomaaliya islamarkaasina ku eedeysay in dowladda federaalk soomaaliya ay beelaha soomaaliya isku dirayaan qoraal madasha ay soo saartay ayaa lagu sheegay inay u taagan tahay nabad u raadinta dadka iyo dalka soomaaliyeed iyadoo xustay in gacmo siyaasadeed uga muuqdaan dagaalada soo noqnoqday ee ka dhaca deegaano kala duwan oo dalka ka mid ah islamarkaasina halkaasi dagaal xooggan ee beelaha soomaaliyeed isku hayaan madashu waxay u aragtaa inay gacmo siyaasadeed ku lug leeyihiin colaadda soo noqnoqday madashu waxay u taagan tahay dhiiragelinta nabadda xasiloonida iyo daris wanaagga ilaalinta sharafka dhiigga ummadda soomaaliyeed iyo maalka shaqsiga iyo karaamada ummadda soomaaliyeed waxayna bulshada ku dhiiragelinaysaa ka fogaanshaha hadallada xanafta leh ee kicin kara amaba dhaawici kara dareenka dadka iyo ka baaqsashada hurinta colaadda ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiga qaran ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho madasha oo adkaysay sida ay ugu xun tahay uga soo horjeedo una cambaaraynayso falalkii arxandarada ahaa ee lagu xasuuqay muwaadiniintii soomaaliyeed ee lagu laayay deegaanada Gololey ayaa dalbatay in cadaalad la horkeeno raggii dareeska ciidanka qaranka ku labisnaa ee dhaqaatiirta arxandarada u dilay islamarkaasina ilaa iminka aan sal iyo raadba lahayn halkii ay ku dhunteen madashu waxay dowladda ugu digaysaa abaabulka shirar lagu xurinayo colaadda iyadoo is-hortaagaysa shirar bulsho oo danaha dadka iyo dalka loogu tashanayo waxaana si toos ah dowladda federaalk loogu eedeeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho shabeellada hoose shabeellada dhexe jubbooyinka jubbada hoose hiiraan galmudug mudug iyo deegaamo ka mid ah dowladda deegaanka soomaalida gaar ahaan degmooyinka raaso salaxaad doolo iyo qaybo kale oo ka mid ah dowladda deegaanka soomaalida intaasba waa ay ka horeysay colaadda ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran gabagabadii waxay madasha xisbiyada qaran ugu baaqday hoggaanka dowladda federaalk soomaaliya inay joojiso dagaalada siyaasadeed iyo midka ciidan ee ka dhanka ah dowlad goboleedyada waxaana fariinta u dambeysay lala wadaagayaa waxgaradka soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada oo loogu baaqay inay u istaagaan doorkooda ku aadan daminta colaadda sokeeya islamarkaasina ay hurinayso dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee madasha xisbiga qaran ay hogaaminayaan labadii madaxweyne hore ayaa indhaha u shitay dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina macquul ay tahay haddii shirarkooda qaarkood la joojiyo halkaasi dagaal uu ka dhex qarxo mar kale dhinaca kale isla madasha xisbiyada qaran oo dalab xasaasi ah u diray beesha caalamka islamarkaasina dacwo ka ah ciidamada dheeriga ah ee amisom aanan ku jirin islamarkaasina xasuuqaga geystay etoobiyaanka iyo farmaajo uu soo geliyay dalka madasha xisbiyada qaran ee soomaaliya ayaa mar kale wax ka soo saaray ama war ka soo saaray ciidamada etoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka soomaaliya kuwaas oo aan qayb ka ahayn amisom iyada oo baaq u dirtay beesha caalamka islamarkaasina sheegtay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaraa dalka soomaaliya madasha xisbiga qaran oo bayaan ay soo saartay kusoo dhaweeyey go'aamadii kasoo baxay shirkii golaha ammaanka qaramada midoobay ee arrimaha soomaaliya ayaa ku celceliyey baaqii 13-kii bishii may ay soo saartay taasoo lagu dalbanayo in ciidamada etoobiya ee aan ka midka ahayn howlgallada amisom laga saaro gudaha dalka soomaaliya madasha xisbiyada qaran waxay ka mahad celinaysaa in la caddeeyo tirada dhabta ah ee ciidamada midowda afrika ee nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ciidankaasoo tiradiisu guud ay tahay 19,626 askari waxay sharciyad u haystaan in gudaha soomaaliya ay ka howlgalaan ilaa 8-ka febraayo 2021-ka si ay gacan uga geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xisbiga madasha qaran madashu ayaa intaasi ku dartay inay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbo qaranimada soomaaliya siyaasadda dalnimo madax banaanida siyaasadeed iyo cunaqabateynta hubka ee soomaaliya lagu soo rogay 1992 ee tiirkiisu yahay 7-3 iyo qaraarkii qaramada midoobay ee tiirkiisu u yahay 2025 oo soo baxay sanadkan 2020-ka
gabagabadii qoraalkan oo toos ugu socda beesha caalamka iyo qaramada midoobay waxaa lagu baaqay in il gaar ahi lagu eego faragelinta qaawan ee Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ciidanka aan amisoomka ka tirsanayn ee sharci darrada dalka ku joogo iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadal dhab ahi la furto madaxda maamul goboleedyada si loo maareeyo marxaladaha kala guurka ah ee doorashooyinka dalka ka dhacaysa 2020-2021 ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran ee ugu weyn halkaasi ku midooban ilaa 6 xisbi ayaa xilfaha u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina war saxaafadeedyo isdaba joog ahay soo saaraya ayagoo ciidamada Itoobiyaanka ee dheeriga ah ee gada lagu soo daldalay iyo bardaale joog oo aan ka mid ahayn amisom dalbanaya in dalka laga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay yiraahdeen shirarka aad joojinaysaan haddii aad ku sii dhaqaaqdaan dagaal sokeeye ayaa dhacaya. Banaanbax xooggan oo magaalada Muqdisho ka dhacay dhalinyaro caraysan oo halkaas banaanbaxay isugu soo baxay dhalinyaro caraysan oo Muqdisho ka dhigay dibadbax ka dhan ah hay'adda nabad sugidda dhisay, isla markaasina musuqmaasuq xooggan kula kacay dhalinyaradani. Dhalinyaro aad u fara badan ayay sawiro iyo lacag la luusha ka qaadeen, isla markaasina 20 qof ayay ka qaateen, inta kalena way soo jirdileen ay banaanka u soo tuureen. Isla markaasina dhalinyaro caraysan ayaa Muqdisho isugu soo baxay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa inaha idii haynaa daawada fadlan nala joog. Boqolaal dhalinyaro ah oo maanta isugu soo baxay taalada dirdirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ballaaran oo ay ugu cabanayaan sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaaninaysa. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la musuq maasuqay shaqo ay u doonteen hay-adda nabad sugidda NISA, isla markaasina laga qaaday lacago sharci darro ah oo ay ku sheegeen diiwaangelin, isla markaasina markii boqolaal diiwaangelin ah laga qaatay markii intii ay rabeen qaateen kadib ayaa 20 qof ay la baxeen, inta kalena ay soo jirdileen. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa xusay in looga yeeray xarunta taliska, isla markaasina marka ay tageen laga xushay oo keliya 20 qofood oo keliya, inta kalena lasoo eriyey, isla markaasina irdaha laga soo xirtay ayagoo lacag dhiibay, sawiro laga qaaday, isla markaasina gebigooda loo sheegay in la qaadan doono. Dhalinyarada warbaahinta la hadashay ayaa sidoo kale xusay in qaarkood jirdil loo geystay, isla markaasina ay soo gaareen dhaawacyo sida ay hadalka u dhigeen dhalinyaradani. Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in muddo dheer la meermeerinayay, isla markaasina laga qaaday sawiro iyo dokumentiyo kale, isla markaasina la yiri waan ila siinayaa shaqada oo halkaani kusoo laabta markasta. Ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqeen madaxda sarsare ee dalka Farmaajo iyo Khayre in dowladda Soomaaliya inay soo farageliso arrintooda si wax loogu qabto cadaalad darrada ka jirta nabad sugidda ama hay-adda nabad sugidda ee NISA, isla markaasina boqolaal kun oo lacag ay aruursatay, maadaama dhalinyaradani oo aad u fara badan calaa qof lacag aad u fara badan laga qaaday diiwaangelintii ayaa lacag ah, sawiradii ayaa lacag ah, ballamaha qaarkoodna lacag ayay ku galayeen, isla markaasina markii lacagaha ay aruursadeen dhammaantood ayaa 20 keliya laga qaatay, intii kale markii ay diideen ay yiraahdeen maxaa lacagta nooga qaadeen oo aa sawirada nooga qaadeen haddii aadan shaqada nasiinaynaha, qaarkood waaba la jirdilay, banaanaha ayaa loo soo tuuray. Dhinaca kale, aabaha dhalay Ilhaan Cumar oo u geeriyooday caabuqa 19 allaha u naxariistee. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha kongareska dalkaasi Mareykanka ayaa shaacisay inuu aabaheed u geeriyooday cudurka safmareenka ee caabuqa 19, kaas oo fara ba'an ku hayo wadamo oo ka mid yahay dalkaasi Mareykanka, sidoo kale Soomaaliya ayuu dhibaato ku haya. War saxaafadeed ay soo saartay Ilhaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta safka hore ugu jira la dagaalanka caabuqa 19 ayaa waxa ay ku sheegtay in aabaheed Nuur Cumar Maxamed oo u dhintay xanuunka, iyadoo intaasi ku dartay inay dareemayso tiiraanyo aad u xoogan. Anigoo dareemaya tiiraanyo, xanuun iyo murugo badan waxaa idinla wadaagayaa oo aabahay Nuur Cumar Maxamed oo u dhintay caabuqa 19, ayay tiri Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in aysan hal erey ku qeexi karin waxa uu ugu dhigan yahay Allah aabaheed, Allah u naxariistee aabaheed oo ay sheegtay inuu door weyn ka lahaa horumarkeeda gaartay ee dalkaasi ay ka shaqaysato. Ma jirto, waxay tiri, ma jiro erayo aan ku qeexi karo waxa uu aniga iiga dhigan yahay iyo dhammaan dadka garanaya, isaga ayay mar kale qoraalkeeda ku tiri Ilhaan Cumar. Allah u naxariista Ilhaan Cumar aabaheed ayaa halkaasi ku geeriyooday xanuunka caabuqa 19. Ilhaan Cumar aabaheed ayaa ahaa oday si weyn looga yaqaano, lagana qadarin jiray magaalada Minneapolis, wuxuuna ka mid ahaa jameecada masjidka Rawda halkaasi oo ku dukan jiray markasta. Sanadkii 1995 ayay qaxooti ahaan ku tageen dalkaasi Mareykanka iyada iyo aabaheed, kadib markii ay Soomaaliya uga tageen dagaaladii sokeeye. Halkaasi
ay waxbarashadeedii kadibna ay maanta heerkii ugu sarreyso ay taagan tahay. Intaasi waxaa i gaarsiiyey, ayay tiri, aabbahay Allah u naxariiste. Dhinaca kale, weerar culus oo lagu qaaday saldhig ciidamada Jabuuti ku leeyihiin duleedka magaalada Bardweyne, dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii weerar madaafiic ah ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag, halkaasina lagu weeraray. ciidamada AMISOM ee ku sugnaa xerada madaafiicda Al-Shabaab ku weerartay ayaa dhankooda ku jawaabay madaafiic culus, waxaana xalay cabsi ah in lasoo deristay dadka ku dhaqan magaalada Bardweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. madaafiic Al-Shabaab iyo ciidamada Jabuuti isweydaarsadeen ayaa la ogeyn weli khasaaraha ka dhashay dadka ku dhaqan magaalada Bardweyne, ayaana aad u hadalhaya wararka xalay ilaa maanta, isla markaasina waxa ay sheegayaan xalay weerarka inuu aad u cuslay. ciidamada Jabuuti ayaa saaka ku baxay howlgallo ka sameeyey aagga weerarka lagu soo qaaday, mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay taliska AMISOM iyo maamulka magaalada Bardweyne oo ku aadan weerarkii madaafiicda ahaay. xilliyadii u dambeeyey, magaalada Bardweyne ayaa aad u deganaa, isla markaasina wax weerar ah kama aysan ka dhicin, maadaama ciidamada Jabuuti ee afarta dhinac ka degan yihiin, hase ahaatee Al-Shabaab ayaa halkaasi marnaba wax dhibaato ah ka geynin. laakiin maalmihii u dambeeyey ayaa la sheegayey qalaaso ka dhan ahi dowladda maamulka Hirshabeelle, isla markaasina bannaanbaxyo lagu taageerayey madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayr halkaasi ay ka dhigeen kadib markii booliiska ay diideen. xalay saaka ayaa ahayd markii aan tibinay wararka sheegaya in taliyihii booliiska ee diiday bannaanbixii loogu yeeray magaalada Muqdisho, isla markaasina macquul ay tahay in xilka laga qaado. waxaa gebi ahaanba xiriirka u jiray maamulka Hirshabeelle dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina khilaaf xooggan ayaa soo gala dhexgalay, maadaama madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo la saftay aqalka sare oo si weyn iskaga soo horjeedaan, isla markaasina macquul ay tahay inuu ku biiray saaxiibadiisii hore Axmed Madoob iyo Dani, hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa macquul ay tahay inay qalalaaso ku abuurto magaalada Bardweyne oo in muddaha xasilood, isla markaasina dhibaato bila aadinimo haysato.